marabta inaad qofkale maamulkiisa gacanta ku qabatid, maamisinta inaad qof kale maamulkiisa gacanta ku qaban kartid, mana ku sheegaya haa waad awooddaa qof kale inaad maamulkiisa gacanta ku qabatid. Waxaan ku jirnaa buugii 48 xeer ee awoodda, xeerkii 33 oo ku dhahaya haddii aad fahantid qofka kale meesha uu ku liito batonkiisa, waxaad awood u leedahay inaad maamulkiisa gacanta ku qabatid. Ogsoonowna, qof bilaadan oo kaa qarsan kara ma jiro waxyaabaha uu ku liito. Waayo Sigmund Freud caalimkii psychology-ga wuxuu ku leeyahay, haddii aad isku dayd inaad sirtaada qarisid, indhahaaga ayay kasoo bixi doontaa, mawjiga ayaa laga akhrisan doonaa, ama akhi farahaaga ayay sidii biyaha uga soo daadan doontaa sirtaadu. Soo waxaad qarsan kartid ma laha, qof bilaadan wax kaa qarsan karana ma jiro. Marka haddii aad rabtid qofkan bilaadanka inaad fahantid botonkiisa ama meesha aad ka warwareejin lahayd, shan qaab ayaad ku fiirin kartaa qofkan meelaha uu ku liito. Midda koowaad, waxa qofkan aad fiirisid ma leeyahay unmet needs. Xilliga caruurnimada ma jiraa waxyaaba uu heli waayey, baahiyo uu heli waayey ma jiraan. Matalaba, ninkan ragga muusan soo helin jacaylkii hooyo. Si marka aad u hanatid, ha isku dayin inaad quruxdaada ama muuqaalkaaga ama jir dhismeedkaaga ama aqoontaada aad kusoo jiidatid haddaad dumar tahay. Kaliya waxaa kugu filan inaad qofkan kusoo jiidatid inaad u buuxisid booska hooyo, inaad jacayl yara tustid. Qof kasta oo u buuxiya baahidaas ayaa qofkan hananaya. Haddii qoftan dumarka aysan soo helin waagii caruurta ahayd jacaylkii aabe, waxaad awooddaa inaad u buuxisid midaas. Soo ha isku dayin inaad kusoo jiidatid lacagtaada, maqaamka ama booska aad joogtid. Waxaasoo dhan ha isku dayin. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad jacaylkii aabe ay weyday mid u egaxtaa inaad siisid. Qof kasta oo bini'aadan oo awood u yeesha inuu jacaylkii aabe ka maqnaasiiyo ayaa qoftan dumarka hananaya. Soo midda koowaad waxa weeye inaad fahantid qofkan waa maxay baahidii caruurnimada ka maqnay. Midda labaad, waa maxay dareenka uu qofkan uusan kontrooli karin. Dareenka uu kontrooli karin waxaa ka mid noqon kara talaba, ninkan ma awoodaba dareenka shahwadeed inuu kontrool. Kaliya qof dumar haddayba la hadasho hallow kaliya dhahdo wax kastoo ay diyaar u tahay uu siinaya. Haddii aad fahantid ninkan inuu dumarka zaa'id ugu baahan yahay, adiguna gabar aad tahay, aad rabti inaad qofkan wax ka qaadid, kaliya waxaa kugu falan inaad hallow iyo asalaamu calaykum aad dhahdid baahidiisaa fahantid. Talaba, ninkan dhalinyarada ah saxaabtaadu ka mid yahay, xooluhu haysta inaad lacagta ka qaadaa rabta, haddaad adigu u tagtina kuma siinaya lacagtii. Soo waxaad ogsoontahay inuu ninkan haddii qof dumara wax weydiiso uusan diidayn, qof dumara soo adeegsanaysa waxaad adigu rabtay ayay kaga qaadaysaa. Soo waa khiyaano kale, mala fahmaysaa maaha. Qaabka saddexaad qofkan ku ogaan karsid waxa uu ku liito waa inaad qofkan u buuxisid daloolka ka banaan. Daloolkuna badanaa laba mid ayuu noqon karaa: dalool loo yaqaan unhappiness iyo dalool loo yaqaan insecurity. Daloolka unhappiness-ku waxa weeye qofkan farxad darra ayaa haysa, waxaa ka maqan godkii farxadda. Soo haddii aad fahantid awood baad u leedahay inaad qofkan farxad siisid, farxad isaga ku filan balse aan ka badnayn, farxad mar kastaba adiga uu kusoo raadin karo, farxad adiga uu kugu tiirsanaan karo meel kasta uusan ka heli karin. Haddaad middaas siisid farxaddaas, qofka adiga ayuu kugu tiirsanaanaya. Haddii aad tahay marka qof adiga farxadda ka raadiya ama ka hela inay dadka kale ku tiirsanaadaan, awood baa u leedahay qofka marka haddii aad fahantid daloolka farxadda inay u banaan tahay inaad farxad ku filan qofka aad siisid, balse aan ka badnayn, maamulkiisana adiga ayaa gacanta ku haya. Ama qofkan insecurity baise, kalsooni darro ayaa jirta, waxbuu kalsooni darro ka qabaa. Badanaba qoftan dumarka kuma qanacsana qaabka ay u eg tahay, kalarkeeda kuma qanacsana. Waxyaaba aad kaga ogaan kartina waxa weeye, marku qofku kuu shakeynayo waxaad arkaysaa mawduuc kasta ama point kasta uu ka hadlayo, aakhir qofkan wuxuu u soo laabanayaa pointiga insecurity-ga, meeshuu kalsooni darrada ka dareemayo. Soo qoftan dumarka waxaad arkaysaa mar kastaba inay u soo laabanayso kalarkeeda balaaga, si aad u qancisid inuusan adiga agtaada qiimo ka lahayn. Waxaad leedahay, ani agteeda kalar qiimo kama laha, qofka shaksiyadiisa aan qiimeeya. Ama waxaad dhihi kartaaba, waxaaba kugu doortayba kalarkaaga balaaga. Soo wax ay dadka kale ka weyday ayay adiga kaa heshay oo ah inaad kalsooni darradii haysay aad u buuxisid. Tusaale kale, ninkan ragga kalsooni dara ayuu ka qabaa jeebkiisa, marnaba kuma qanacsana. Waxaad la awoodaada qof dumar haddii aad tahay rabtid inaad ninkan hanatid, waxaad ku qancin kartaa in agtaada xooluhu uusan muhiim ka ahayn. Markaad ku qancisidna qofkan kalsooni darada haysa ayaad u buuxinaysaa. Isnagu ogsoon yahay in dumarka badankood ay uga tagi lahaayeen jeeb maraantiisa ama lacag la'aantiisa. Adigu haddaad tahay marka qofta dumarka oo lacag la'aantiisa ku qiimeysa oo ku dooratay, isagoo og in dumarka kale ay kaga tagi lahaayeen lacag la'aanta, umalamaya inuu meel kale kaa aadayo. Maamulkiisa adiga ayaa gacanta ku haya. Qaabka afaraad aad ku ogaan kartid qofkan botonkiisa ama meesha laga leexleexiyo waa inaad fiirisaa qofkan, muxuu qofkan badanaa soo bandhigaa? Waad aragtay markaad farxad darro ay ku hayso, maxaad isku daydaa inaad farxad soo bandhigtid? Marka kalsooni darro ku haysa, maxaad samaysaa? Kalsooni baad isku daydaa inaad soo bandhigtid. Waa ayaad u samaynaysaa midda si ay dadka kale kaaga dareemin waxa runta aad gudaha ka dareemaysid, dadkuna waa kula mid. Haddaad aragtid qof farxad badan soo bandhigaya, ogsoonow farxad darro ayuu qarinaya. Haddaad aragtid qof kalsooni badan soo bandhigaya, kalsooni darro ayuu qarinaya. Waayo qofka kalsoonida badan ma baahna inuu kalsoonida soo bandhigo, qofka farxadda haysta uma baahna inuu farxadda soo bandhigo, adiga ayaa ka arki doona. Soo haddaad aragtid qof soo bandhigaya sheyga ama energy badan ku bixinaya inuu banaanka usoo saaro ku tuso, ogsoonow midda uu soo bandhigaya midda kasoo horjeeda ayuu qofkan dareemayaa. Waana qaabka afaraad qofka ku ogaan kartid
exactly waxa uu dareemayo waxa uu qarinayo meesha uu kalsooni darada ka dareemayo ama hay button kan qofka aad kala xilxin kartid qaabkaas oo koogan karta nabashan midan waxa loo isticmaalaa groupka hadii aad rabtid groupkan aad ogaatid meelaha ay ku liitaan kali waxaad fiirinaysaa hal weak link ee metelo yaqaan meesha ay ku liitaan hal qof oo kamid ah qofkooda ugu tabartay ayaad groupka ka soo weerareysan midan mar badan waxa isticmaashaa dhalinyarta kubada ciyaaraysa hadii aad teamkan aad goola badan ka dhalisaan oo weerar badan aad ku qaadaan saddexda difaac ugu jilicsan geeskiisa ayaad ka soo wada galeysaan waa geeskaas ayaad faanta inay tahay meesha weak link gooda meesha ay ka liitay groupkaas soo daartid group inaad faantid meesha ay ku liitaan groupku dhan ha fiirin mid mid u fiirig dadka groupka kamid ah qofka ugu tabartay ugu awooday weak link gooda ayaad uga faa'iideysan kartaa group ka soo gashay xiriirka laba qof oo isqabaad aad rabtid kala geysid I don't know waxa kugu kalfeena laba qof oo kala isqabaad kala geysid labadooda midka jacaylku uu ku yar yahay ayaad ka soo gali kartaa saadu kala kaxaysa labada qof balse aan ku sheegay buugan buug aad iyo aad khatar ah laakiin hal mid fahamsanow laba shardi oo muhiim ah waa inaad raacdo hadii aad rabtid sharciga aad u isticmaasho dhanka xun kow qofka baahida markaad u buuxinaysid baahida oo dhameystiran ha u buuxin waayo haddaad u wada buuxisid kuma baahnaanayo uu kaa kaftoomiya midda labaad qofka yuusan ku ogaan waayo haddii qofkan dareemo inaad isticmaalaysid oo baahiyadiisa aad u isticmaalaysid aad u buuxinaysid aad maamulkiisa gacanta ugu dhigtid maalinta uu ku dareemo nacaybka uu kuu qaado nacaybkaasaa ka xoog weynaanaya baahi kasta uu qofkan qabo wuuna kaaga tagayaa meeshaas weligiisna ma ku aaminayo qofkan so ogsoono qofkan baahidiisa zayd ha u bixin sharciga zayd ha u isticmaalin awoodda zayd ha u isticmaalin amar saddexna qofkan yuusuf ku ogaan oo ayo maalintu ku ogaado baahi kasta uu qofkan kuu qabo si kastuu qofkan kugu tiirsan yahay nacaybka uu ku qaado ayaa mid kastaba ka xoog weynaanaya soo xusubaad maanta baratay ha ilaawi inaad muuqaalka subscribe dhaadiid assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu dhammaantiin waa salaam asxaabta